wasiirka xigeenka arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xubno wasiiro oo xilal ka soo qabtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo oo ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka xigeenka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa sheegay inay yihiin niman iska shaqo tagay, waa sida uu hadalkiisa u dhigay, wuxuuna soo bandhigay in Soomaaliland ay dib cafis u weydiisan doonaan. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Arrintaasi waa inama waa iska shaqo doon, horena waa taan idinku sheegay oo waxay ku dambeyn doonaan inuu halna saamaxo iyagoo soo socda oo soo yaacayo codsi saamaxeed, muxuu ahaa codfi cafis, muxuu ahaa dalbanaya, ayaynu arki doonaa berri ah. Marka wax lalay anu lama yaabin, niman arsaaqadu meel walba way taalaa, dalkana inay taalaa nabadgelyaha qaraxa dharaar walba ka dhacaya waynu ogsoonahay. Tegi maayaan Kismaayo iyo bahashii toona waa xamar, waxay tagaan xamar qarax baa yaalla. Marka inay dalkooga imaansadaan bay ahayd inay muxuu ahaayeen arsaaqadu halkanay taallaa ka sugaan bay ahayd shalay wasiirahayeen intaasoo sannadood bay ahaayeen. Inay dharaar ba dabayshu meel u qaato maaha, rag waaweynoo diyaanu waan u haystay inay muddo kar yihiin bay weeye raggaasi sheeshe berri waxaad arki doontaan iyagoo leh war halana saamaxo madaxweynuhu cafisa noo fidiyo. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka amniga ee Soomaaliland ayaa waxaa laga weydiiyey dhallinyaro magaalada Booroma lagu xidhay, wuxuunu arrintaasi kaga jawaabay. Dhallinyaradu kolley dee wasaaradda arrimaha guduhu wixii dee isku dee fowda waa xidhayna nimadu timaha waa ogeydeen oo ka wada hadli mayna waxay sameeyeen waxay ku hadleen waxaad ogtihiin baad idinkuna weydiisaan annaga. Marka waxay xidhayihiin afar inan baanu xidhnay waa la eegayaa. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.